مدحوينا كحيجين كجمهوريه سوماليلان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيرعي يوفتي وهو جامين يو ايا مانتا كقيب غلاي مناسبه دقلين جمينتا دفعتي كوبيه تمناد اي ارديدا كقلين جبيسا جامعه تيما عدي او كقبسونتي حرونتا جامعه داسي ايا وها سيده او كلي كسو قيب غلاي غدوميا حزبغا وخي فيصل علي ورابه وزيره كتيرسن حكومه سوماليلان مامولكا غوبلكا يي كدغمده غبيلي خلديبانا كتيرسن غولياشا ديغانكا يي وكيلاد سوماليلان والدين اردي طلادين عقال يي سيده او كلي قيبها كلا دوون اي shada gobolka gabiilay waxa uu goorayn munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda timacade professor ismaan yusuf magan oo ka waramay tirada ardayda ka qalin jabisay sanadkan jaamacadda timacade waxaan sanadkii dhigayta qaadanay 400 oo macallin oo aanu bilaash ugu tababarnay 400 oo macallin 200 oo hargeysa ah iyo 200 oo gabiilaya ujeedadu waxay ahayd in maxay tayada aqoonta ardayda kor loo soo qaado garankeena waxa kale oo inay jirta si maxay ahayeen tayada kor loo qaado waxaan sameeyay xilada caalamiga ah iyo ku regional ah waxaan xilada la sameeyay jaamacado badan oo kala duwan oo aan eegay la saaxanay waxa kamid ah jaamacadda Bristol ba kamid ah dadkan la soo dhaafay waxaan soo kordhiyay ilaa 13 program oo waxbarashada heerka labaad master degree ah sanadkan la soo dhaafay waxaa loo hirgalay in ardaydu ugu horeysay master ay ka qalinjibiyaan jaamacadda timcade ardayda waxaan idinla barbaarinayaa in marka hore adiga ay ka baqdaan wixii idin faray aad samaysaan insha allah taasa bixiya kariga kulli maalaysan mudane macalin wasiir wasaaradda waxbarashada sanadkii hore ardayda timcade hortooda waxaad ka ballan qaaday in hoolka maanta laga hadlayo muddo 3 bilood gudahooda aad ku filisaa maantana waa sidiisii wasiirka waxbarashada waxaan leeyahay ardayda horteeda maxaa ka hali laahiya waa inaad idinku aad keentaan fikir cusub oo ah maxaan waddankayga aan ku soo kordhin karaa 1,700 arday ee ka kala socda gobollada kala duwan ee ka qalin jabinaya maanta jaamacadda timcade hadday tahay digriiga labaad ama masterta iyo hadday tahay ardayda qaadatay digriiga ugu koobaadba waxaan leenahay hambalyo waa idii ducaynaynaa guul baan idii rajaynaynaa waalidkii iyo macallimiintii idinku soo tabcayba aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa madaxda jaamacadda timcade ee dadaalka badan sameeyayna aad iyo aad baan runtii u hambalyeynayaa waqtiga kooban runtii jaamacadda timcade anagu waxaanu ka midnahay midaheedii baanu ka midnahay waa jaamacad dowliga dowlad hoos ahaana runtii garab istaag badan baanu u muujinaa hambalyada gaarka waxaa iska leh ardayda kuunka dhaaftay ee qalin jabisay ee muujisay in jaamacaddani ay rajo wanaagsan leedahay maadaama arday walba soo kordhayo soo badanayo waxay muujinaysaa tayada jaamacadda inay kalsooni halkaa ku jirto anugu waxaan ku dayayaa maamulka jaamacaddu si gaara oo gaara guusha ugu hambalyeynayo waxaan ku darayaa in ay ku daraan waxbarashada ardayda haddii la baro dhakhtarka ugu wanaagsan waa farsamo haddii la baro kan korontada waa farsamo haddii la baro kan beeraha waa farsamo la mahadnaqayaa waxaan halkan u soo istaagay oon praaga uga soo baxay hargeysa inaan farxaddeeda kala qayb galo jiro ka xumahay waalidiintii inala fadhii lahayd hoolkooy nagu yaraaday daraaddeed iyo macallimiintii bay naga maqan yihiin waan ka xumahay farxadda ay nagala maqan waalidkii aad iyo aad baan ku faraxsanay waan soo dhaweynaynaa macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta iyo cidda ka soo qayb galsa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal marka u horeysa waxaan hambalyeynayaa ardayda iyo waalidka ugu horeysa hooyadu iskuma jiraan ha waalidku yahay lakin la bax hooyada ilaahay waxaan jabayaa ilaahay idinka dhigo qaar diintooda iyo qarinkoodaba iyo waalidkoodaba anfacaan idinka baryaa subxaanahu watacaala waxaa ogaataana tacliin cilmi aan iimaan lahayni inaanu cilmi ahayn marka waa inaynu iimaanka diinta islaamka waa inaynu barannaa ku shaqaynaa taasaa qabyaaladda sheegisaa naga celinaysa iyo eexdaba salaan kadib marka hore hambalyo dhammaan ardayda maanta qalin bedelanaysa
ee tiradu gaareysa 17 arday ilaahay waxaan idin ka baryayaa inuu aqoonta aad barateen idinka iyo dadkiina iyo dalkiinaba iyo diintiinaba uu ku anfaco ayaan iyadana idin ka baryayaa maanta waxa lagaaga baahan yahay shaqo la'aan baa taala inaka dhaqtarkii inuu fariisto aga bar uu ka badbaadiyo hooyadii oo uu kaga badbaadiyo gaariga lagu soo qaadayo dhibaatada ay haysato isagoo iyadu ku soo koray guriga ku soo cunay inuu gebi la yahargeysa ka shaqeeyo umuu soo baranini halkaa ha tago waalidku wuu inagu soo tabcay qof walba waxa uu mudan yahay waa in la gartaa waalidku waa qofka koowaad khaasatan hooyada waa dhalinyarada waxbaratay waa inaad waalidkiin hooyiyo aababa aad iyo aad u eegtaan oo idaan mar laba ilaawin waayo halkaa aad taagantihiin iyagaa idin soo gaadhsiiyey dadka somalilan ee shacabka waxaan odhan lahaa war dowladnimada ha loo hoggaansamo dowladnimadu iyadaad wax ku tahay iyadu waxba kuguma aha waalidiintii ku soo tabcay ubaxan iyo macalimiintii iyo maamulkii u soo dhabaradayga ee soo gaadhsiiyey halka intaa kadib waxaan u hambalyaynayaa ardayda qiimaha badan ee halkan ku qalin jabinaya waxaan leeyahay hambaliyo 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 maanta jaamicaddan aynu joogno timcade oo ay ka qalinjabiyeen 1,077 arday waxay nala fadhiyaa guddoomiyihii aasaasay ee maskaxdiisa ay ka soo maaxday isaga ayaa mudan baa filayaa inuu noqdo ka ugu horeeya ee horta loo mahad celiyo waxaa iyaduna hambaliyo in la muujiyaa tahay jaamacadda oo sanadkan 1,000 dheeraad ay ka qalinjabiyeen sanadkii hore 400 ilaa 500 intay u dhexeeyay ahayd sanadkii ka horreeyey 200 bay ku dhaweyd waxaad arkaysaan markaa in sanadban sanad ka dambeeya oo tiradu kor u socoto halkaa ka sii wada inuu halkan isugu nabeeyo horta dhammaanteen ujeeddada ugu weyn waxay ahayd waxay ahayd hambalyada ardayda qalinjabinaysa hambalyo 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 baynu leenahay waanaynu u ducaynaynaa waxay leenahay waxbarashada aa barateen ilaahay ha inooga dhigo mid naftiinna qoyskiinna iyo dalka iyo adduunkaba facda waxaan quruxooba leh noor fadhiya hableyonimada leh ee ka qalinjabiyey qaybaha kala duwan ee jaamacaddani timcade university hambalyada ugu dhiisan maanta waxaa le oon hambalyeynayaa oon isku raacinayaa hambalyada ducada 1,077 maanta halkan ka qalinjabiyey jaamacaddani ee ah dufcaddii 11-aad hambalyo baan leahay arday dhammaantii hambalyo hambalyo ilaahay waxa idinka rajaynayaa mustaqbal wanaagsan kiriya nuux ibraahim telefishinka CBA gobolka gebiley masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibro optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121